waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad u soo ajiibteen kulankii aan isugu kiin yeernay, iyadoo lagu jiro duruuf adag oo dabcan haddana xilli ramadaan ay sii tahay oo laga yaabo maanta in lagu shaqaynayay sidaa lagu shaqaynayay. Marka ajiibidaas aad soo ajiibteen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Haddii aan nahay maamulka jaamacadda Badda Cas, waxaan xiriir dhow ama calaaqaad fiican aan la leenahay maamulayaasha iskuullada. Sidaa darteed, maadaama aan ka wada tirsannahay bahda waxbarashada, waxaan jeclaysannay in aan uga mahadcelinno juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyaan waxbarashada. Dabcan maamulayaasha meesha fadhiya waxay isugu jiraan waa dadka gacanta ku haya, dhammaan dadka ka wada shaqeeya maanta ama mas-uuliyaadka adag ee ka haya, hadday tahay deegaanada Puntland iyo hadday tahay Soomaaliya si guudba, dadkii soo saaray waay. Dabcan aad waxaan ka tirsanahay maamulka jaamacadda Badda Cas, laakiin iskuulka aan ka soo baxay waa iskuulka Nawowi oo Ustaad Xaaji hadda nagala jooga maamula u yahay. Sidaasii la mid ah, marka waa meesha lagu soo saaray dadka hadda howlaha gacanta ku haya, ha noqdeen howlaha waxbarashada, ha noqdeen kuwa dowladda, ha noqdeen kuwa maxkamadaha, dhammaan dadkaas marka waa dadkii ka shaqeynaya idinka, waa maamulayaasha iskuulka. Sidaa darteed, marka waxaan rabnaa maadaama shaqada adag aan hayno oo annagii aan ka wada tirsannahay inaan annaga dhexdeenna horta marka hore aan isugu mahadcelino aan raano waxaa waaye shaqa adaga haysaan, waana idinkaga mahadcelinaynaa juhdiga iyo dadaalka aad bixinaysaan oo aan halkan marka idinku guddoonsiino bilad sharaf, taasoo ugu talagalna marka maamulo kasta markii la siiyo in xafiiska ama iskuulka xafiiskiisa uu meel qurux badan uu ka dhigo insha allah duulaa iraado soo ugu soo xasuusta kulamadan iyo kulamada kaleba. Haddii aan u gudagalo kolleyta ujeedka si guud waa looga hadlay, madaxa xiriirka jaamacadda Badda Cas uu ka hadlay, waxaan rabnaa in xiriirkii aan horey u laheen si ka dhow insha allah duulaa iraan u wada shaqayno, gaar ahaan xafiiska calaaqaadka aad si dhow ula shaqaysaan, hadday ahaan lahayd booqashooyinka uu iskuullada uu ku soo sameeyo, hadday ahaan lahayd tababarada ama field training-ka ee ardayda jaamacadda lagu siiyo iskuullada dhexdeeda. Horey waad u bixin jirteen oo aan idinkaga mahadcelinayna waan sababta aan isugu kiin yeernay, laakiin waxaan rabnaa insha allah duulaa iraad bal sanadaha soo socda intaa inaad ka sii xoojisaan. Kaleto, sida horey looga dhawaajiyey, jaamacadda Badda Cas waxay ku biirtay urur caalami ah oo ay ku mideysan yihiin jaamacadaha jaamacadaha carabta ay ku mideysan yihiin. Ururkaas waa urur aad cariiq u ah oo aan isleennahay faa'iido badan ay u leedahay jiilka aad haysaan iyo kuwa annaga aan sii tarbiyan doona duulaha iraada. Haddii ay qaataan shahaadada jaamacadda Badda Cas, ay noqon doonto markaa dunida ballaaran ama wadamada carabta ah meel kastoo ay ka tagaan mid muctarafa ka noqonaysa insha allah duulaha iraadana aada iyada u anfici doonta, idinkana dee idin markaas keeni doonta sharaf ah ardaydii aad soo saarteen in ay heleen shahaado aqoonsigeeda uu yahay heer caalami. Sidoo kale jaamacadda Badda Cas horeyn waxay uga mid ahayd ururada hore ay uga mid ahayd. Waxaan rabnaa marka wada shaqaynta iyo fursadaha jira marka in aad aan uga faa'iidaysanno oo si gaara idinkaad uga faa'iidaysataan kolleytaba talooyin badan aad soo jeediseen oo la xiriira xagga deeqaha waxbarashada, iyo waxaan diyaar u nahay kolleyta wixii aan sixi karno kolleytaba annaga inta sida hore laydinkugu sheegay arday minxad la soo siiyey oo jaamacadda Badda Cas soo galay ma dhicin marna in la yaraado, waxaa minxadii waan kaala laabanay. Ardayga wuu ku dhammaystirtaa minxada, sidaasuuna kaga qalinjibiyaa afarta sano uu joogo jaamacadda. Marka waxaan rajaynaynaa insha allah haduu ilaahay iraado, hadday jiraan waxyaaba gaabisa oo jiro aad kolleytaba jaamacadaha ku tuhmaysaan, in iyadan insha allah aan sixi doonno, wixii karaan keena dadaal badan aan ku bixi doono. Waa sax cidda gacanta ku haysa ardayda oo og ardayga mutafawiq ah, og ardayga duruufaysan, waa laga yaabaa arday ka soo bilaabay dugsi hoose, dugsi dhexe, waxa gacanta ku haya waa idinka. Laga yaaba marka arday agoonnimo ku soo bilaabay inaad gacanta ku hayseen, dugsi sare markuu soo gaarayna jaamacad uu ka baxay aad soo saarteenna jaamacad uusan helin. Qofka marka ka jawaabi kara ee dhihi kara qofkaasaa u baahan minxada waa idinka insha allah duulaha iraado. Haddii aan kaftamo marka kolleyta hadda waxaa laga wada hadlay oo la sheegay oo aad ka hadasheen qaybta minxaday ahayd, hadda jaamacadda haddii minxa lagu soo wada galo iyadana culays kale oo dabcan waa dareemaysaan waxbarashada waxa ugu muhiimsan, waa meesha ugu badan oo hadda culayska badan uu ka jiro lagana maarmin waayo. Marka la fiiriyo sidaan hadda ku shaqaynayno, waxaa laga yaabaa marka iskuul kasta ama jaamacad kasta oo hadda shaqaynaysa oo ku shaqaynaysa boosaaso xaalad adag inay ku shaqaynaysa markii loo fiiriyo dadka ay hayaan ama dadka ay wax baraan. Waa suuragal iskuulada dhammaantiin iskuulada dugsiga sare arday badan aad haysaan. Haddii intaan imaado ardaygii aan iraado iskuul hebel ardayda uu hayo waa intaa, aan calculator u qaato iraado ardaygii dugsi sare dhigato $30 laga qaadaa,
kale waxaan maleynayaa inaad iga yeeli doonaan adii doontaan sidaas ma ahano intaas oo qofaa waxa ku dhigataa min xaq ku dhigataa aan waxba laga qaadin saadar marka duruuftaasna waa lagu jira iyadana waxaan rajaynaynaa marka noo soo diraysan ardayda min xaq kaliye inaad nagu koobino ardayda kalena oo dabcan marka awooda asleedan way kari karaan fiiga waxbarashada inay iska bixiyaan kale tooda qof kasta oo maanta de Soomaaliya oo xaaladan hadda lagu jiro uu ku jiro isaga baahan yahay min xaq waxbarasho inuu helo laakiin arintaas insha Allah dowlad yar aadna xisaabta ku darsataano jaamacada kaliya aadan kala xisaabtamin qaybta yar oo min xada laakiin si guud aad iyadana de tirada aad ugu darsataan waxa arjeera insha Allah ku ayga dira ayga raasaray markuu ku u baahan in loo raadiyo markii idinku qareebaysaan insha Allah kulli waxaan rajaynaynaa in xiriirkeena iyo wada shaqeynteena iyo inta inaan ka sii xoojino aan saan idin sheegnayna fursada jaamacadda hadda ay heshay oo ah jaamacadda ugu horeysay ee ku biirta jaamacadaha Carabta iyadana inaan ka faa'iideysano ardayda uga faa'iideyno waayo ardayga jaamacadda ka baxa shahaadada uu heli doono waa shahaado heer caalami ah oo dabcan laga yaabo ardayda qaybtood minxooyin inay ka helaan jaamacadaha kale marka ku jira minxooyin ay sida ay ku helaan waxbarashada sare tababar loo diro maxaan rabnaa marka wada shaqeynta ay fursadahaas maadaama aan haysano in aan ka faa'iideysano ma ogtahay macmiilin bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh